جوجس أوغازيا داود وحوكوسو بيغمي حلي باهي وين عنو قبنو نبدا داريس وناجا إيه والعلينتا بيلا صومالي دا دحدو دا إيه وليبا إيه وليبا قوميدها قود وداج كوعة من قدنا إنو ديجن إبريغا إيتوبيا من تقدن ديجن إبريغا إيتوبيا مروين يا مدنيان وحان كجرنا حل عادك وهي واجب نقوته هاي إنا كشق إنا ولالتني ماذا إسجعيلك إيا إسي سامح حدا بيلا صومالي دا دحضو دا يوليبا قومي دا ولالاني تاسو آدو قرر جوين هاي إنو وغازيا داود وكعياري دونو كالين تيسا وغاسنمو إيا آبنمو ugaas waxa ku yaalay in aad midayso beesha Soomaaliyeed oo dhan ugaas Soomaaliyeed ba tahay ugaas bariga Itoobiya oo dhan ba tahay waxa laga rabaa in aad dadka Soomaaliyeed nimadiisa ka shaqeyso waa mas'uuliyad weyn ugaas ee beesha gurgurana waxa leenahay dadkii Soomaaliye oo dhan midayn yahay inaad noqotaan idinkuna oo dadka walaalaha ah ee deegaanka wada degan nabadooda iyo midnimadooda aad ka shaqeysaan أنا وحدان وضياشي نهاي وعلى شقينينا وغاسكا واسوانا وينينا ميدا لبادنا بربرا وغاس وغاس وماليات واتسوى طورتين سيخاس وغاس بربرا ويهاي لكن وغاسيادا سوماليات وكميد يهاي وعورت كي سوماليات وغاس كي نهو قامين هاي سياد قويادا لقوشا وغاس كي دريد وهي وغاس كي سوماليات عورت سوماليات هدو يهاي isaga annaga naga wada weyn marka in uga Soomaaliyeed noqdo weyn gurgurow waa garabkaygu waa beeshii aan dadka isugu dhaweyn Soomaali markii la yiraahdo waa beeshii aan isugu dhaweyn ilaa maanta ugaas iyo ku calaama saarinaya waan ka soo qayb galay farxad weyn iyo sharaf bay maanta ay tahay waxaan rajaynayaa sidii aabayaashay nooga tageen ugaas Xasan iyo ugaas Guul sidii ay wada shaqeynayaan Allah u naxariistay si ka fiican inaan wada shaqayn doono insha Allah ayaan rajaynayaa ugaaska waxaan ugu duceynayaa kii nabadgelyada ka shaqeeyo midnimada ka shaqeeyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo qoomiyadaha lagu nool midnimadooda iyo walaalnimada ka shaqeeyo Allah ka dhigo amiin Allah ka dhigo amiin inteena dambideena Allah dhaafo amiin dambi waalideena Allah dhaafo amiin ceebeena Allah asto maanta kabladda inta leega dadka inta leega kusoo qayb galay waa xamid weyn ilaahay ha barakeeyo ugaaska kii ilaahay barakeysan Allah ka dhigo kii ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda burburaba kii anfaca Allah ka dhigo kii ummadeena maxuqafta Allah ka dhigo magaciisa kor Allah u qaado samada laga doortay walaalayaal midnimada adkeeya wadajirka adkeeya gurguraa kaga gammadan rabbini dini agammadu alamni si agammadu waljala islamu ugaasa mitee gane jenne xanama qabaju harabbi sadaatu rabbi si agud tuntu waayi takka gurguraan angafa nooleet angafa oromoot soomaalii nit oromoos takka nuti dhiiga tokko wara dhiiga tokko wal beeku nu haagolu wara dhiiga tokko wal beeku nu haagolu wal jalaas nu haagolu wara wal kabaju nu haagolu yaaki subhaana rabbikaa Allahu akbar الله أكبر